wuxuu meel fog ka arkay xaaskiisa oo askartii ruushku ay jirdilayaan. Uu soo orday si uu gaaro oo u caawiyo xaaskiisa, laakiin isagiina waa lagu daray oo waxaa lagu garaacay qoriga daabkiisa. Tani waa sheekada shiishahankii reer Ukrain ee ay xaaskiisa toogteen ciidamada ruushka isagoo daawanaya. Sheekadan xiisaha leh ayaa ku suntan waddaniyadda iyo in qofku uu difaaco dhiiggana u huro dalkiisa marka uu cadow ku soo duulo, waxayna ka bilaabmaysaa ninkan lagu magacaabo Mykola Faroneko oo ahaa macalin iskuul ka dhiga xisaabta iyo weliba fisigiska. Hal yeegan oo ku noolaa aqal yar oo ku yaalay goobaadu nabdoon ayaa sida caadadu ahayd subax subaxyada ka mida macasalaamay xaaskiisa oo markaas uur lahayd si uu aado goobtiisii shaqada, isagoo raacaya baaskiil yar oo lahaa. Labadan lamaane ayaa ku noolaa meel u dhow gobolka Donbas iyo Ukrain, waxayna halkaasi ku lahaayeen beer weyn, iyagoo weliba ay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee dega goobtaasi. Mykola ayaa sida caadada u ahayd marka uu iskuulka soo gaaro, baaskiilkiisa waxa uu dhigan jiray barxadda hore ee iskuulka, balse subaxdaasi waxay ahayd mid ka duwan subaxyo hore. Wuxuuna gudaha hoolka shaashadda TV-ga uu ka arkay warar sheegaya in ciidamada ruushku ay dileen 100 qof oo ku noolaa magaalada Kiev ee caasimadda Ukrain. Waxaa kale uu ogaaday in madaxweynahoodii hadlay maadaama ruushku qarka xilliga u saarnaa inuu duulaan ku qaaday Ukrain. Kadib markii uu galaaska soo galay islamarkaana gudagalay inuu xiisadda fisigiska ardayda u dhigo, Mykola waxaa weligii jeclaa inuu la wadaago khibraddiisa ardayda islamarkaana wax ka baro, balse waxaa jiray hal arday oo lagu magacaabo Ifan oo galaaska fowda ku hayay waxbarashadana aan wax xiisa u ahayn. Wuxuuna ku suntanaa arday dhibaato badan oo inta badan ka xanaajin jiray macalimiinta. Markii ay xiisadu soo dhammaatay, Ifan ayaa u yimid macalinka, wuxuuna u sheegay inuu ka tago iskoolka maadaama uu uga yimaado iskoolkan goob fog. Maalmo kadibna markii uu dagaalku ka curtay dalka, Mykola isagoo ka soo baxay gurigiisa isla markaana wata baaskiishiisa, waxa uu la kulmay rag hubaysan oo ku sugan goob aan wax badan saa uga fogeyn hoygiisa. Uma uusan fiirsan ee waxa uu aaday shaqadiisii sida caada u ahayd. Baaskiilkii uu ka degay waxa uuna gudaha u galay dugsiga. Waxa uuse la yaabay in meeshu ay cidla tahay oo isaga uu yahay qofka keliya ee meeshaas yimi. Waxa uuna garowsaday in dagaaladii iyo rabshadihii ka socday dalka uu soo gaaray halkaas iyada oo maalinka fagaare kasta ay ku sugnaayeen ciidamada ruushka. Isla markiiba baaskiilkii ayuu soo raacay oo gurigiisii ayuu ku noqday. Waxa uuna ka warhayay xaaskiisu inay keligeed ahayd. Waxa uuna intii uu jidka ku soo jiray soo wajahay dareen iyo walwal, isagoo aad uga walaacsan raggii hubaysnaa ee uu subaxii hore soo arkay inay dhibaato u geysan karaan xaaskiisa. Hase ahaatee dareenkiisu wuu saxsanaa, wuxuuna meel fog ka arkay xaaskiisii oo askartii ruushka ahay jirdilayaan. Uuna soo orday si uu u gaaro oo u caawiyo xaaskiisa, laakiin isagiina waa lagu daray oo waxaa lala dhacay qoriga daabkiisa. In badan ayuu baryootamay si aanay waxba u yeelin xaaskiisa maadaama ay uur lahayd, balse way ka diideen. Kadibna mid ka mid askartii ruushka ayaa gudaha u galay gurigooda oo gubay. Markay askartii ruushku ay damceen inay baxaan, Nastya oo ahayd haweeneyda uu qabay Mykola ayaa dhagax ku tuurtay ciidankaas si ay uga aargudato, halkaas kadibna lagu toogtay iyada oo ku dhimatay Mykola hortiisa. Daqiiqada kadib, xubno ka tirsan maleeshiyaadka Ukrainiyaanka ayaa soo gaaray goobtaas, kuwaasoo markii dambe ka caawiyay Mykola inay xabaal ula qodaan xaaskiisa. Kadibna inta uu gurigii ka gubtay galay, ayuu agabkii iyo xasuusihii aan dabku gubin ay xaaskiisa u samaysay soo qaatay. Wuxuuna xaaskiisii duugay isagoo qalbi jab haysto. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu raaco maleeshiyaadkaas uu ku biiro isagoo aan wax tala iyo aqoon u lahayn waxa ay cidda ay yihiin iyo waxa ay sidoo kale samayn doonaan. Markii maleeshiyaadkii Ukrain ay soo gaareen xeradoodii Mykola, waxa uu hogaamiyihii ciidankaas ka codsaday inuu ku biiro, balse hogaamiyuhu kuma uusan kalsooneyn oo wuxuu u malaynayay inuu basaas noqon karo, balse Mykola ayaa muujiyey inuu doonayo inuu ku biiro kooxdan si uu dalkooda uga saaro ciidamada ruushka. Waxaa loo ogolaaday tababarkii, waxaase markii loo bilaabay tababarka Mykola ku adkaatay sida loo kala furfuro qoryaha maadaama uu markiisii hore ahaa nin aan ciidan soo marin. Waxaana la siiyey tababar dheeraad ah oo la xiriira habkan. Muddo kadibna isaga oo tababarka ku jira ayuu Mykola u sheegay taliyihiisii inuu hadda wixii ka dambeeyay u diyaar yahay, uuna ka tegay fikirkii hore ahaa inuu ciidannimada ka soo horjeeday. Wuxuuna codsaday in wixii hadda ka dambeeya loogu yeero darajada raafin. Waxaase loo sheegay inuu si uu taa u helo looga baahan yahay dadaal dheeri ah oo intaa ka badan uuna qaato tababaro adag, kuwaasoo isugu jira xirfadaha dhanka dagaalka, shiishka iyo aqoonta kale ee ciidanka loo tababaro. Balse Mykola mowqifkiisu wuu caddaa, wuxuuna mar walba ku haminayay si uu gaaro darajadaasi. Maalin maalmaha ka mida, taliyihii ciidankaas ayaa sheegay inay baahiyo ka jiraan dhanka shiishyahanada, wuxuuna ka codsaday askartii tababarka u socotay
inay iska soo saaraan rag loo tababaro qaybtan. Dhowr qof oo mayakoola ka mid ahaa ayaa istaagay sheegayna inay diyaar u yihiin, balse taliyihii ayaa ka codsaday inuu mayakoola fadhiisto maadaama aysan ahayn sida uu filayo. Xitaa mayakoola aanu kala furfuri karin qoriga ama isku xirxiri karin waqtiga loogu talagalay, mayakoola wuxuu weydiistay in la siiyo fursad uu ku caddeeyo waxa uu ballan qaaday inuu ku dhammayn karo 20 ilbiriqsi gudaheed. Qori AK-47 ah ayuu taliyihii miiska dul dhigay, waxaana la yaab ku noqotay ciidankii halkaas joogay mayakoola isagoo indhaha ka xidhan inuu kala furfuro qoriga, kadibna si habsami leh ayuu qorigii dib isugu celiyey. Waqti ka yar midkii uu qabsaday oo wuxuu ku dhammeeyey 18 ilbiriqsi gudaheed, halkii laga filayay inuu ku fashilmo tijaabadan sacab ayaana loo tumay markii dambe. Waxaana mayakoola loo qaatay si loogu tababaro shiishka intii lagu guda jiray tababarka. Waxaa ninkan la yaab ku ahayd inuu qoriyo ka duwan inta kale ee ciidanka loo dhiibi jiray. Waxa uuse marar badan diiday inuu isticmaalo, maadaama ay taas uu xaqdaro u arkayay inaanu helin hub la mida kuwa ay helaan ciidanku. Waxaana uu dalbaday in la siiyo qoriga shiishka ee loo yaqaano SVD-63, qorigaas oo lagu tiriyo kuwa ugu fiican dhanka shiishka ahaana isla qoriga ay heli jireen ardayda kale ee tababarka kula jiray. Waxaa laga diiday codsigaas, wuxuuna mayakoola loo sheegay inuu sito qoriga isaga la siiyey oo qura. Waxyaabaha kale ee ardaydan mari jireen marka ay tababarka qaadanayaan waxaa ka mid ahaa oo loo sheegaa inay isqariyaan oo cadowgu uusan arki karin xaalad kasta oo dhacda. Qaybaha kale ee ka midka ahaa tababaradaas waxaa ka mid ahaa in iyaga oo laga korrido rasaas si loo qiimeeyo deganaanshiyahooda, haddii ay dhaqdhaqaaqaan ama khalkhal ku yimaadaana waxay ku dhacaan tijaabada. Inta badan ardaydu taa kama gudbaan, balse mayakoola ayaa ka gudbay inkasta oo dhib iyo khatar badan uu maray tababarkan. Tababarada kale iyana looga baahan yahay ardaydan waa inay ridaan qoriga iyaga oo qiyaasaya cabirka iyo bartilmaameedka uu jiro, iyagoo indhaha marmar laga daboolo. Mayakoola ma uusan khaldin shiishka, xitaa isagoo og inuusan haysanin qoryaha sare. Markii la soo gaaray tababarka la halmaala xisaabinta, mayakoola iskuma dhibin oo wuxuu si cajiib ah uga jawaabay hadba su-aasha uu koroneelku weydiiyey ardayda, maadaama uu ahaa bare xisaab. Wuxuuna ka jawaabi jiray su-aalahaas ka hor inta aanay saaxiibadiisa tababarka kula jira isku dayin. Kadib markii uu tababarkii ka gudbay una soo xidhmay, maalin maalmaha ka mid a ayaa mayakoola taliyuhu ku amray inuu soo xidxidho alaabtiisa. Waxa uuna ka mid noqday kooxdii loo diray goobo dhufays ah oo ay ruushku xirteen. Kooxdii uu la socday mayakoola ayaa markii ay soo gaadheen goobta isla markiiba isku fidiyey. Marka ay damceen inay fuliyaan qorshahooda, baabuur ayaa soo maray dhanka isbaarada ee shiishku u saarnaa. Taliyihii horkacayay kooxda ayaana amray inay joojiyaan howlgalka inta uu gaadhigu ka gudbayo. Ciidamadii ruushka ee joogay isbaarada ayaa joojiyay gaadhiga, waxayna amreen in labada qof ee gaadhiga saarnaa ay ka soo degaan baabuurka oo ay soo saaraan warqadahooda aqoonsiga. Marka ay eegeen oo la rabay in la sii daayana, labada qof ee gaadhiga saarnaa ayaa shaqaaqo ka dhex bilaabay ninka gaadhiga watay iyo askariga haya baasaboorka, taasoo markii dambe keentay gacan qaad iyo in gabadha la dhurbaaxo buuq iyo sawaxan, kadibna ninka la toogto. Taliyihii ayaa kadib amar ku bixiyey in la toogto ciidanka ruushka ee joogay isbaaradaas, halkaas oo dhammaantood lagu wada dilay gabadhiina lagu soo badbaadiyey. Markii ay dib ugu soo laabteen xaruntoodii taliska, mayakoola waxa uu raadiyey saaxiibkiis, waxaase loo sheegay inuu howl gooniya uu ku jiray oo uu ku dhintay. Maalin kale oo kooxda mar kale loo diray howlgal, waxaa qorshahoodu ahaa inay diyaariyaan dabin, waxayna waddada hareeraheeda dhigeen bambo si markii ruushku soo gaaro goobtaasi uu khasaare lixaad leh ugala kulmo. Balse markii ay ciidanku u soo dhowaadeen, wuxuu mayakoola arkay oo filan waa ku noqotay ardaygiisii hore ee dhibka badnaa ee Ifaan oo isagu mar walba colaadin jiray. Dagaal ba'an ayaana halkaa ku dhex maray labada kooxood ee ciidankii ruushka. Ciidankii ruushkana waxaa looga dilay askar badan oo uu ku jiray Ifaan. Ciidamada Ukrain iyo kooxdii ka tirsanaa mayakoola ayaa dib ula wareegay dhufaysyo badan oo dhanka xuduudka ah, iyadoo kooxda shiishkuna ay kaalin weyn ka qaateen dagaalkaasi. Hase ahaatee, ruushku intaa kuma eekaan oo wuxuu mar kale laba jibaaray dagaalkii, waxayna ciidamada ruushku mar kale duulaan ku soo qaadeen gobolka. Waana markii mayakoola ay u suurto gashay inuu kolonyadii ciidamada ee marayay halkaasi uu ka dhex arko ninkii dilay xaaskiisa. Waxa uuna taliyihiisa ka codsaday inuu u ogolaado si uu toogto ninkaas. Taliyuhuse uu ka diiday mayakoola waxa uu mar kale weydiistay taliyihii ogolaansho, maadaama uu si fiican shiishka ugu haya ninkaas isaga oo markan aada u doonaya inuu xabadda keebka ka rido. Dalabkiisii ayaa mar kale uu taliyihii diiday, balse mayakoola markan uu awoodi kari waayey inuu lumiyo fursaddan qoorta ayuuna kaga dhuftay xabad. Taliyihii oo ka cadhaysnaa amar diidada oo mayakoola ku kacay ayaa iyaga oo aan ka warqabin shiishyahan caan ah oo ruush ah oo lagu magacaabo Seri ayaa ogaaday halka ay ku sugan yihiin. Taliyihii la socday mayakoola waxa uu isna arkay meeshii ku jiray Seri, waxa uuna sheegay mayakoola goobta
si uu u toogto seeri laakiin shishahankii ruushka aad buu u fara fududaa wuxuuna isla markiiba toogtay taliyaha. Mayakoola ayaa si dirqi ah uga soo badbaaday howlgalkaas balse taliyihii nasiib uma yeelan. howlgallo kale oo badan waxaa Mayakoola u suurta gashay inuu u aaro taliyihiisi wuxuuna noqday ninkii dilay shishahankii caanka ahaa ee ruushka ahaa ee seeri. waa barnaamijkeena xulashada dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.